بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. كلنتي وعلى ونغسان داود يلكو سودواد شانل كحمر عاد تي في حدبا وحا صوبحي دد مركاسي جعلستي ددك ودنيده لوغو يمادو سيد حسين شير اني اجافيان اسلام مركانا اي دعايه رقيسه كغدبيان حدبا دوان وحا سو شعب بخده هيست ادر قريكا اي ديبن انغو مركاسته مونانتا سينينا ابوانادينا سوماليهد اي شرفت له هيرادن هويناداني لكن اي كموقتو قيمها ودنينيمو ايار مركاس وحينو ديرده سارنا ددك قاركود اي عامده اي ان غرانيني قيمها اولي ابوانكا سوماليهد سي ان مركاسي اوغو سو غدبينو. هذا ودوان وحنا ذي باهيني ورئيسي عليا شيء أبوان قيس عربي وداركتر كأهيس هذا الغريق هايدي بأسيقو كسوغن مقالة لندن إدل كينكريسكا وليبا فارو الفريق مقودنا ويلو دبصعنا هايس تاسي سيان داودياشن وقاها قبتنو دعاية ده رقيسكي لغا قد بيي أبوان مدينا هل دور دينا شرفت اللي هذا وحنا ذي كدو ويدونا مقالة برميهام دالك بريتن waxaa ku sugan abwaan abdullahi ali madobe oo ah afyeenka kooxda qeyladaan asigaan jecelahay inaan idin ku duwo wareysigina dhaxmaray. bismillaahir rahmaan rahiim ayraad oo maasantahay wariye abdulqaadir shaah abdullahi duceysane iyo adiga iyo horwadiyanada xamraad tv dhamaantood idin mahadcelinaya waana ku dhawaahay barnaamijka. waan gartay intaanan u gudagelin ka sheekeynta heestan adar qoriga hayi diibin saameynta reebtay baraha bulshadana kulli aad ugu caanbaxday. marka hore horta abwaan cabdullaahi ali madowe yuu yahay bal xoogaha tafaasiil kooban inaga sii taariikh nololeedkaaga. bismillaahi raxmaan raxiim adar abwaan cabdullaahi ali madowe waa abwaan ka mid a abwaanada kooxda qeyladhaan afhayeen u ah eese badan oo wadani iyo kuwa aan wadani ahaynba na alifay oo sameeyey ku dhashay magaalada dhuusamareeba gobolka galgaduud gadaalkii usoo wareegay muqdisho markii dagaalada sokeeye ay dhaceen na dadkii ugu horreeyey u qaxay qurbaha ka mid noqday haddana degan magaalada Birmingham waxbarasho ahaanna hadda dhigta jaamacad oo ay gebagaba u tahay cabdullaahi cali madow waa ninka noocaas. waan gartay aad baad u mahadsantahay sida kooban ee aad nooga sheekaysay taariikh nololeedkaaga. anigu waan aaminsanahay inaad tahay abwaan dadku ay jecel yihiin wadaninimadana ka muuqata marka dib loo milicsado heesaha wadaninimada quseeya aad samaysay. abwaane waxaan rabaa inaan fursadaada aan ka faa'iidaysto. waana kaga mahadcelinayaa tixgelinta iyo qadarinta ku dheehan adigoo jooga magaalada Birmingham iyo anigoo jooga Muqdisho adigoo ogolaatay wareysigaasi. abwaane maalmahan waxaa baraha bulshada aad looga hadalhayay heesta la magac baxday adeer qoriga ha ii dhiibin. heestaasi ay qaadeen Xuseen Shire Ciyaar Jecel iyo Cabdi Maaxi Muuye, abwaan Qays Cirribey inu director ka ahaa, islamarkaana ay jilaysay xaaska Maxamed Karaama. adiga ka abwaan ahaan heestaasi maxaad kala socotay, maxaase ka aaminsan tahay kaalinta ma ku lahayd heestaasi? bismillaahi raxmaan raxiim adeer aniga horta heesta ka abwaan ahaan waxaan ka aaminsanahay inay tahay hees aad iyo aad u qiimo badan, ereyo aad dhexalgal u ah oo bulshada hadda noolna u digaysa kuwan dambana tusaale u noqon doonta dhalinyarada Soomaaliyeed hubka haysata ama qabiil u wadata ama kooxo kale u wadata ayaa uga digay abwaanka heesta sameeyey adeer qoriga ha ii dhiibin. waa hees dhexalgal ah, waxaan ka aaminsanahay inay mustaqbalkana ay dadka anfacin doonto. wixii aan kala socday haddaan usoo laabto waxaan kala socday eestan iyadoo maansa ahaana yarka alifay ayaan ka daawannay facebooka ka daawannay anigoo heesti la yaaban oo wiilka erayada macnahaasi ugu haboon yihiin in hees laga dhiga anigoo la yaaban oo aad ula dhacsan ayaan Xuseen Shire telefoon isku maqalnay. wuxuu igu yiri sabab u aragtay ereyadaas heesi laga dhigay aad ugu fiicnaan lahayd baa waa ku jirnaa buu yiri. marka waxaana marka ogsoonahay inuu ninka la yiraahdo Qays Ciribey oo saaxiibnahay abwaanna ah uu la xiriiray yarka Sharaawe oo heestan sameeyey abwaankana ah, kadibna sidaas asagii ogolaasho u sameeyey heestiina saasaa lagu qaaday. waan gartay heesta ereyadeedana marka mid mid aad u dhageysato waa ereyo
قلبي بلا عليك تاع انتي دغاه كغدبان قلبي كتاوانيا ويهي واد كور قفتا سوماليا انت اسو دغال كسودي اودي كوما دينتي دليرا كديمت وخي من شعاد او سو بخانا وها قاطا اودياش دليرو مركي انو كو اسك دغانو ايس اس ديلين ايوني هيستو ايس حسين عيد غونيا اي كوخ غونيا قوف كاستا او قوري قادن لا واخ ديل لا اي تساله او تاي فيعن وان غرت waka waan gartay abwaane markaan dib u eegno erayada heestan adeer qoriga ha ii dhibin ku jira waa kuwa mucaarad iyo muhaafad sameenaya oo wacyi gelin iyo hanuunin isugu jira malaysa dhigi kara heestan inay heerkan gaarto waxa ka dambeeyay dad gaar ah oo dono gaar ah iyo arrimo siyaasadeed kale heestan wiilkii alifayn uu sheegay aanaguna sidaas aan u fahansaneyn heestan waa hees wacyi gelin ah oo dagaal sokeeyay iyo dhalinyaro Soomaaliyeed oo qori gasho dhig islaan gasho ayagina ku calaamuta ayagina wax dil ayagina la dil ka digaysa weeye waxay tusaale u tahay dhamaan dhalinyaro kasto adduunka adduunkaba maba aan Soomaali kaliya oo qori qaadan lahayd wax dil lahayd tusaale u tahay qori inaan la qaadan oo la iska dhigana waxay la tahay faa'iido ilaada qof kasto Soomaali ah waa dareemi kara waan gartay abwaana waxa jira dad caan ah sida siyaasiyiin youtuber iyo wixii la mid ah waxa ay si bareer cad u aflagaadeen fanaankeena qaaliga Hussein Shiraac yar jacal iyagoo ku jaayfeenaya heestan adeer qoriga ee dhibin iyo arimo qabiil waliba qaar kood ah waxba hubsan oo wax qaldan laga dhaadhicay marka dadkaasi maxaa dhigaad adiga kaab waan ahaan dadkaas labaan u kala qaadaya nimanka baraha bulshada oo mar walba baraha bulshada ku jira waxay afka galiyaan bay raadiyaan hadbana wixii ay ismeeyeen dad soo qaad qaadaan waa la daawanayaa way ka hadlaan kuwaas intaas aan leeyahay laakiin kuwaas warkooda dadka dhageysanaya Soomaaliyeed waxaan leeyahay Sheikh Mustafa Haaji Ismaaciil ba ayaan dhawayd ka hadlay wuxuu yiri dadka waalwaalan ee aan miir kale ahayn dad dhageysta oo warkooda qaato dhageysto wax ku qeybsada Soomaali ba ka jirta buu yiri dadka Soomaaliyeed markaa waxaan leeyahay dadka noocaas oo shalayna waxay sheegi jireen aad ogeydeen maanta waxay sheegayaan aad aragteen barina wax kala sheegi doona warkooda dad Soomaaliyeed oo wadaniyiin ah oo shalayna wadani ah barina noqon doona taariikhduna xusi doonto maalin waxa jirta waxa laga gudbi doono Soomaaliyeed ay ka dhamaan doonto qabyaaladii dibka taariikhduna way xusi doonta qof walba wuxuu sameeyay xumaan iyo wanaag waxay ahaydba marka dadka noocaas ah yeesana in qabasiinin dad aad garanaysaan waxa bulshada Soomaaliyeed ugu fadhiyaan ayaan leeyahay dadka shacabka Soomaaliyeed waxa soo haray siyaasiinta soo haray adeer siyaasiinta waad ka warqabtaayo hada siyaasi isla masbaad ku heleysa inaad dad xagato siyaasi isla sheeko kasto timaada qabyaalad ka dhigsi aad dantaada ugu gaarto baan u arkaa siyaasiga saas dhahayo uma arko siyaasi maslaxa Soomaaliyeed Soomaaliyeed ka hadlayo uma arkees oo kacsi ay ka tahay ayaan u arkaa waxaan leeyahay Soomaali waxaan ku leeyahay nimanka ninka Hussein Shiraac rag lamid iyo aniga iyo kuwa kale oo abwaaninta qeyl dhaan kamid ah sidii aan Soomaali ugu lisnay nooguma aadnaan hanbayn adiyad waxa tahay abwaan Soomaaliyeed fanaan badanna aad soo wada shaqeeyeen Hussein Shiraac yar jacel aqoon dheeri ah ayaad u leedahay kulley abwaane Hussein Shiraac yar jacel shakhsi noocee ah ayaad ku tilmaami lahayd bismillaahir rahmaan rahiim adeer Hussein Shiraac yar jacel muqaal ahaan waxaan isbarannay 1993 waxaan isku barannay waddanka Netherlands magaalo la yiraahdo Haarlem ee magaalada madaxda waddanka Netherlands Amsterdam ku dhow halkaas oo asaguna deganaa aan qaxooti ku wada ahayn oo deganeyn baan isku baran haye markii aan arinta wadani xilligaasna waxay ahayd xilligi Soomaali ay qabiilka isku dilaysay kubka isku haysatay wax dowlad Soomaaliyeed la yiraahdo aysan jirin bay ahayd Hussein Shiraac yar jacel xilligaas aan halkaas joogni waxaan xasuustaa heesii wadaniga oo alifay oo ay ka meelay heestii ahayd kursi la isku dilayaa nimba daangil gilayo danyartii ku maratee ma jecleen dushaadaba inuu dhig ku daatee heestaas asaga alifay laxanka Hussein waxa saaray joogla shire isla joogla shiraar qaaday waa xilligaas xilligaas uu wadaniyad iyo Soomaalinimo ka hadlay hadii aad ka gudubto intii dawladdi Soomaali ay sadicin ayuu raadi Muqdisho ka heesayo heesa ka qaaday u lahaa
dhaqdhaqaajii waxyaha oo Soomaalidu ay wax qabsato u ka hadlay shakhsiyadiisa waxa ku aqaanaa nin wadani ah deeqsi ah dadka Soomaaliyeed u kala sokeyn geesi ah intaas ku aqaanaa qof kasto Soomaali ah ama ka asaga la dhashaa ahado ama kan aan la dhalinay Soomaali isku yimaana ahadeen isku si ula dhaqmo isku si usoo dhaweeyaan waa qana waan gartay waankii sameeyay hoggaamiyaha Soomaaliya Gabrow adiga xukuma waxa taa waankii Colonel Gabrow xabsiga u taxabay annagoo sharaf iyo qadarin ku heyna bal dib noogu noqo heestaasi sida ay ku timid iyo marxaladii ay soo martay Soomaali Gabrow adiga xukuma wasiirka ka sarkay bashar iyo kooxdan qeyladaan waxa horta tiir dhaxaad u ah oo markii ugu horeysay abaabulay oo heesii ugu horeeyay oo caanka ah sida qeyladaan waray iyo sameeyay nimankan walaalaha oo ilmo shaqo ayaa jira ah inkastoo dad badan oo Soomaaliyeed oo abwaaniin ah ay markii dambe ka qayb qaateen anigu marka ayadoo kooxdan u jirto ayaan gabre ka aqaanay arkay sida uu sameeyay sida uu dadka Soomaaliyeed ula dhaqmayay sida hagaardamooyinkii jiray dadkuna aad gabro uma yaqaanaan gabro waxay ku barteen Soomaalidu markii 2006 oo Muqdisho yimid laakiin ninkaanu 96kii buu dhulka Soomaaliyeed meel kamid soo galay oo gobolada mantaqaana Bay Bakool Gedo iyo Iran dhinacaas ayuu joog jiray oo tacdiyada uu markii dambe Maxamed la yimid uu ku hayn jiray anigu laakiin markii heestan igu soo dhacayseen alif waxeed maalin asagoo bustoolad ay garabku ay ugu jirto sinta laba siyaasi oo Soomaali ah oo iskhilaafsanaana oo gacanta isku saarayo heshiisiinayo markii aan indhaha ku dhuftay markuu Ramon isku diray markuu Ramon heshiisiinayo ayay ugu soo dhacday heestaas gabre inaan alifo sidii baan ku alifay sidii baan kooxda ugu soo gudbiyay Xuseen Sharaa saaray laxanka sidii baa lagu qaaday oo ay ku soo caanbaxday waan gartay dardaaran abwaankiina madaxda fanaaniintii guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed halkan ka daawanaya maxaad kula dardaarmi lahayd? Waxaan kula dardaarmayaa anagu waxaan nahay hanuuniyaashii waxaan nahay kuwii dadka Soomaaliyeed isku duugi lahaa kuwii dadka Soomaaliyeed xumaa uga degi lahaa kuwii dadka Soomaaliyeed baraarujin lahaa kuwii dadka Soomaaliyeed midnimadooda iyo Soomaalinimadooda ka shaqeyn lahaa kuwii wixii dhaliilaha sheegi lahaa wixii wanaagana boorin lahaa baan nahay waxaan ka digayaa inaan si qalloocan sugaanta iyo Ilaahay na siiyey oo himada noo siiyey u adeegsanno inaan dadka Soomaaliyeed iska horkeenno inaan waxaan muraasaba ahayn aan ku dhaqanno bulshadeennu ay noo sinaanto ayaan ku waalinayaa abwaaniinta hal abuurka iyo fanaaniinta iyo dhammaan dadka waxgaradka ee Soomaaliya. Ugu dambeyn waad ku mahadsantahay sida aad noo sharaftay noo ajiibtay Allaha ku sharfo ugu dambeyn si gaar ah Janalka Xamaaraadda TV maxaad nagu dhiirigelin lahayd? Adeer waad sharafteen Allaha idin sharfo waxaan inku dhiirigelinayaa inaad noqotaan saxaafad dhexdhexaad ah saxafad aan dadka danaystayaasha dad inku danay isku danaysan oo maartay qof gooni u shaqeyn saxafad mareefacaad iyo wax la cunay Ilaahay baa loo qabaayee aan loo adeegsan dhaqaale oo hadba cidii la rabo aan lagu dilino seef looga dhigan aan noqotaan inaad noqotaan kuwo dadka Soomaaliyeed isku soo jiida inaad noqotaan kuwo dadka baraarujiya midnimada iyo Soomaalinimada na ku baraarujiya ayaan idin kula dardaarmayaa aad iyo aad kulli waa daawateen weliba waxaan jecelahay wax kastoo heesan kasoo kordha inaan idinla wadaago waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa abwaankayga fanaankayga Xuseen Shirac Yar Jecel oo aan leeyahay Allah ku sharfo waxa jeceshahay inaan la weynaha ku siiyo waana kaga mahadcelinayaa dhiirigelinta aad dhalinyarada u sameynayso